isma qaliya daawasho wacan saaxiibayaal halkani waa janaalka dabagalka wararka waa 10ka bisha 7aad 2019 wararkan idin haynu kuwooda ugu waaweyn waxa kamida jabhada Cornel Caare oo dagaal xoogan ku qaaday ciidanka Soomaaliland Ethiopia oo wafud u kala dirtay Soomaaliya iyo Kenya iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo dejiyay qorshe cusub oo isugu keenayo farmaajo iyo Uhuru Kenyatta madaxweyne farmaajo oo warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee dawladda Ruushka maxaa looga hadlay kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka Farax Macalin oo weerar ku qaaday Ahmed Madobe waa inuu raacaa saaxiibadiis Sharif Xasan iyo Cabdi Wali Gaas ra'iisul wasaare qeyre oo dhagax dhigay hooyga nabadda Galkacyo iyo dad sameeyay dokumentiyo been abuur ah iyo qalabkooda oo Muqdisho lagu soo bandhigay anti hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door koroon warka janaalka dabagalka wararka hadii aad ku cusub tahay janaalka ku soo biir oo subscribe sar kana min dhaqo saaxiibada joogto oo hela 24 saac wararka halkan aan ku baahino qaybta hoose ee faallada commentiga nagula wadaag aragtidaada sidoo kale muuqaalka la gare kumaadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada janaalka dabagalka wararka haatana warkii oo fidsan ciidamada jabhada uu hoggaamiyo Cornel Caare ayaa weerar ku qaaday ciidan ka tirsan kuwa Soomaaliland oo ku sugan deegaanada biyo gaduud iyo dhoob ee bariga gobolka Sanaaga ciidamadan ayaa ilaa iyo hadda ku dagaalamaya deegaanadaasi oo magaalada Ceergaabo u jirta 30 km waxaana la soo sheegayaa in ilaa iyo 3 ruux ay ku geeriyootay dagaalka halka dhaawacuna intaas uu ka badan yahay Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Ceergaabo ay dhigayaan mudaharaad ay kaga soo horjeedaan dagaalka ka qarxay duleedka magaaladaasi ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay xukuumadda Soomaaliland iyo jabhada uu hoggaamiyo Cornel Caare oo ku aadan dagaalka maanta ka dhex qarxay labada dhinac kaasoo ka socda deegaanada bariga Sanaaga wixii wara ee ku soo kordha dagaalkan hadba la yiraahdo wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan insha Allah Ethiopia ayaa wafud u kala dirtay Soomaaliya iyo Kenya iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo dejiyay qorshe cusub oo isugu keenaya farmaajo iyo Uhuru Kenyatta wargeysyada The Nation iyo The East African ee Kenya ayaa sheegay in Ethiopia ay wafdi u kala dirtay Kenya iyo Soomaaliya si xal loogu helo muranka dhulbadeedka u dhexeeya labada dal maqaalka wargeyska The Nation ayaa sheegay in mas'uuliyiinta Soomaalida iyo kuwa Kenya uu ka soo xigtay in Abiy Ahmed oo haatan gudoomiye ka ah urur goboleedka igad uu shir u qaban doono labada madaxweyne waa Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inkastoo aysan wali arintaasi xaqiijin labada madaxweyne arintan ayaa ku soo beegmayso iyadoo dowladda Soomaaliya ay beenisay in wax isbeddel uu ku yimid mowqifkeeda ku aadana dacwada maxkamadda cadaaladda dunida ee ICJ mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ayuu wargeysku sheegay in uu ka soo xigtay in Dr. Abiy uu in badan isku dayay inuu xaliyo khilaafka labada dhinac haatan waxa ku soo biiray culaysyo arintan la xiriira oo ka imaanaya Mareykanka iyo Britain muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa soo jiitamayay tan iyo sanadkii 2014 igad ayaa sheegtay inay ka cabsi qabto in muranka badda uu curyaamiyo dagaalka ka dhanka argagixisada iyo burcad badeeda Ethiopia oo dana kale xeebaha Soomaaliya isla markaana iskaashi dhanka amaanka kula jirta Kenya ayaa wargeysyadu waxay sheegayaan inay ku adkeysanayso in arrintan xal laga gaaro wargeysyada ayaa sheegay in Nairobi aysan cadeyn karin warka sheegaya in Soomaaliya ay doonayso in dib loo dhigo kiiska badda iyadoo sheegtay in ilaa iyo haatan aysan helin wax war rasmi ah oo arrintaasi ku saabsan arrintan waanan xaqiijinaa ayuu wargeyska The Nation ka soo xigtay xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Majeriya Kemeyo Kenya iyo Soomaaliya waxaa labaduba culays lagu saarayaa sida uu wargeysku leeyahay in arrintan lagu xaliyo dibadda maxkamadda hadii Dr. Abiy uu ku guuleysto dadaaladiisa waxay u badan tahay in kiiska dib loo dhigo iyadoo fursad la siinayo labada dal in ay sameeyaan gudiyo arrinta falanqeeya ay wargeysyadu sheegayaan si dib loogu dhigo kiiska waxay u baahan tahay in labada dal ay si wada jir ah warqad ugu qoraan maxkamadda ICJ oo codsi ay gudbiyaan dawladda Soomaaliya mowqifkeeda iyo warkeedu waa wacad yahay waxaana ay doonaysaa in marna aysan ka tanaasulin kiiska maxkamadda ee horyaalla ICJ iyadoo dawladda Soomaaliya dhowr jeer ay ka biyo diiday in wada hadal ay la furto Kenya
kaas oo ku aadan muranka badda madaxweyne farmaajo ayaa door jeer qudbadiisa ku cadeeyay inta ka kamida dhulka Soomaaliyeed aysan wada hadal ka galeenin isla markaana ay ku kalsoon yihiin go'aanka maxkamadda ICJ waxaanay taas u muuqataa in ay cabsi gelisay dawladda Kenya oo iyadu ka baqaysay in maxkamadda ICJ ay soo saarto go'aan ka dhan ah dhankeeda Soomaaliya ee faafala wanaagsan ayaa kaga muuqata maxkamadda ICJ balse wararka soo baxayay todobaadyadan waxaa shalay beeniyay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya oo sheegay in been abuur ay tahay wararka tilmaamaya in Mareykanka cadaadis uu ku saaray Soomaaliya in wada hadal ay ka gasho muranka badda wixii ku soo kordhay sheekadan wararkeena kale aad ku daawan doontaan insha Allah Madaxweyne Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee dawladda Ruushka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee dawladda Ruushka u soo magacaawday Soomaaliya. Danjiraha Ruushka Mudane Mikhail Kolofanov oo madaxweynaha soo gaarsiiyay salaan iyo fariin uu uga siday dhigiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa hoosta ka xariiqay in uu dadaal badan gelin doono xoojinta xiriirka labada wadan isagoo dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyay soo dhaweynta wanaagsan madaxweynaha iyo danjiraha cusub ayaa ka wada hadlay dib u xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo Ruushka si loo adkeeyo iskaashiga dhinacyada gargaarka bini'aadamnimada dhaqaalaha iyo waxbarashada danjire Mikhail Kolofanov ayaa dawladda federaalka Soomaaliya ku bogaadiyay horumarka iyo dib u habeynta dhanka amniga iyo dhaqaalaha isagoo madaxweynaha kala hadlay qaabkii ay dawladda Ruushka gacan uga geysan lahayd tababarka shaqaalaha rayidka iyo laamaha amniga dhankiisa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa danjiraha la wadaagay dadaalka ay dawladdu ugu jirto dib u soo noolaynta xiriirka ay la lahayd wadamada adduunka iyo sida ay kaga go'an tahay in dalalka caalamka ay la yeelato iskaashi miradhal ah oo ku dhisan isqadarin iyo wax wada qabsi madaxweyne Farmaajo ayaa danjiraha cusub ugu hambalyeeyay xilka loo magacaabay isaga oo ka gudoomay martiqaad rasmi ah oo uga siday madaxweynaha Ruushka Mudane Vladimir Putin kaas oo ku aadan ka qaybgalka shirka Afrika ee dabayaaqada sanadkan ka dhacaya magaalada Sochi ee dalka Ruushka. Geesta kalena maxaa looga hadlay kulankii maanta ee golaha shacabka? Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta arbacaha waxay xaruntooda golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ku yeesheen kulanka 25-aad ee kalfadhiga shanaad, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa 146 xildhibaan. Kulanka waxaa shirgudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan. Waxaan ajendayaasha maanta looga hadlay ka mid ahaa aqrinta saddexaad ee xisaab xirka miisaaniyadda 2017, aqrinta labaad sharciga hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Sidoo kale kulanka waxaa warbixin looga dhageystay guddigii xaqiiq raadinta ee loo xilsaaray dilwadareedkii magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug loogu geystay 9 ruux oo kasoo kala jeeda deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Xubna ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka dhiibteen ajendayaasha looga hadlay kulanka maanta. Waxaan ugu dambeyn kulanka soo xiray gudoomiyaha golaha shacabka. Dhanka kalena Faarax Macalin ayaa weerar ku qaaday Axmed Madowe, waxaana uu sheegay in uu mari doono wadadii saaxiibadiis Shariif Xasan iyo Cabdiweli Gaas. Siyaasiga reer Kenya Faarax Macalin Dawaare ayaa weerar culus oo afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madowe, isaga oo sheegay in waqtiga hogaamiye kooxeedyada uu dhammaaday oo ay tahay in uu dabagalo saaxiibadiis Shariif Sakiin iyo Cabdiweli Gaas. Waa siduu hadalku u dhigay. Faarax Macalin oo si weyn u taageeray madaxweyne Farmaajo ayaa fariimo uu soo dhigay baraha bulshada ku sheegay in dadka qabiil ahaanta ku taageeraya Axmed Madowe ay ka kooban yihiin qaar ka soo jeeda magaalada Gaarisa, Itoobiya iyo Qurbajoog, waxaana waxba kama jiraan ku tilmaamay doorashada dhowaan ka dhacaysa Jubbaland. Waxa uu sheegay in dadka deegaan ahaanta u leh Jubbaland wuxuu ku haystay Axmed Madowe, waxaana uu Axmed Madowe ku tilmaamay nin aan caqli lahayn oo markasta ku celiya qalad uu horay u galay. Soomaaliya waxaa la degay muddo 4 sanadood ah hogaamiye kooxeedyo aan aqoon lahayn oo afduubtay beelahooda. Dabadhilifyadii Tigreega waa kii ugu dambeeyay. Madowe waa inuu raacaa saaxiib Ketio ama Sakiin iyo Gaas, ayuu yiri Faarax Macalin oo weerar aan horey loo arag ku hadal qaaday Axmed Madowe oo marka la doonayo in loo doorto madaxweynaha Jubbaland. Dhinaca kalena ra'iisul wasaare Qeyre ayaa dhagax dhigay hoyga nabadda Galkacyo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa maanta dhagax dhigay hoyga nabadda magaalada Galkacyo. Ra'iisul wasaaraha oo dhismaha hoyga nabadda ku tilmaamay sharaf u soo hoyatay Mudug iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku amaanay maamulada labada dhinac
in magaalada Galkacyo iyo gobolka Mudug dadaalkooda ku aadan nabadeynta waxana uu kula dardaarmay in ay si laba jibaaraan si guriga nabada Galkacyo loo gaarsiiyo guriga nabada Soomaaliya waa sharaf u soo hoyatay reer Mudug oo dhan Mudug Puntland ama Mudug Galmudug waa sharaf idin soo hoyatay waa sharaf soo hoyatay Puntland waa sharaf soo hoyatay Galmudug waa sharaf soo hoyatay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in halkaan ay ka muuqdaan gabdho Soomaaliyeed oo labada dhinac ka soo jeeda isku dhafa odayaal Soomaaliyeed oo labada dhinac ka soo jeeda labada duq ee magaalada iyo labadii gudoomiye gobolba kulligood inay halkan joogaan ay ka turjumayaan waxaan dhisanaynaa guri nabadeed oo nabadda looga arrinsado si dadka la isugu soo dhaweeyo la isugu keeno looga shaqeeyo Soomaali inay sharafteeda soo ceshato waa idinku ammaanaya waan idinku taageeraynaa intaas waxaan rabaa inaan ku daro Galkacyo midaysan waa Soomaaliya midaysan Galkacyo nabada waa Soomaaliya nabada gurigii nabadda Galkacyo waxaan rabaa inaan u bedelno gurigii nabadda ugu dambeenna dad sameeyay dokumentiyo been abuur ah iyo qalabkooda ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ciidanka booliska Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho waxay ku soo qabteen rag ku howlanaa sameynta dokumentiyo been abuur ah iyo sidoo kale qalabkii ay adeegsanayeen dadkan la soo qabtay ayaa la sheegay in ay ka shaqeynayeen sameynta dokumentiyo been abuur ah sida baasaboorrada shahaadooyinka warqadaha caafimaadka iyo sidoo kale warqado kale oo been abuur ah munaasabada lagu soo bandhigay dadkan lagu qabtay qalabkii ay adeegsanayeen iyo qaar ka mid ah dokumentiyada ay sameynayeen waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda xeerlaliyaha qaranka iyo sidoo kale taliska booliska xeerlaliyaha qaranka ayaa ka dalbaday hay'adaha dambibaarista in ay dadajiso baaritaanada kiiskan si maxkamadda loo horgeeyo dadkii ka howlanaa sameynta dokumentiyada been abuurka ah mas-uuliyiinta ka hadlay goobta lagu soo bandhigay dokumentiyada been abuurka ayaa nasiib darro ku tilmaamay in ay jiraan dad weli ku howlan in ay sameeyaan dokumentiyo been abuur ah iyada oo la heli karo kuwii saxda ahaa baasaboorrada ay bixiso muxuu ahaay hoggaanka socdaalka dokumenti dhul oo ay bixiso dokumenti ay bixiso dowladda hoose ee dhulka baasaboorradu waxay isugu jiraan kuwa dibadeed oo dowlado kale leeyihiin iyo kuwo muxuu ahaay baasaboorka Soomaaliya wasaaradda dokumenti caafimaad oo muxuu ahaay loo sameeyo loo laguna fududeynayo dadka muxuu ahaay caafimaadka u baxaya maadaama isbitaaladu ay ku xujeeyaan qofku inuu yahay qof garaaba ah oon dalka waxba looga qaban karin si loogu fududeeyo fiisooyinka wasaaradda waxbarashada dokumentigeedii shahaadooyinkoodii hadday ahaan lahayd dugsi dhexe hadday ahaan lahayd dugsi sare ilaa heer jaamacadeed hortiina ayay yaaliin waxaa meesha ku jira haddana dokumenti ah warqadda dembi la-aanta jertifika waxaan oo dokumenti ah ay adihii bixinayay oo sida sharciga ku bixinayay way jiraan way shaqeeyaan wayna joogaan lama joogo waqtigii hay-adaha dowligu aanay dagaalkii sokeeya waa laga soo baxay waxaan rabaa inaan idiin sheego cid loogu dulqaadanayo ma ogeyn iyo cid loogu dulqaadanayo guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray ood ka daawanayseen jarnaalka dabagalka wararka waa nageynta haddii aad ku cusub tahay ku soo biir oo subscribe saar kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24 saac wararka halkan aan ku baahino ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.